ogow habka lacag bixinta meesha aad ka adeegato. Waxaa jira laba nooc oo ka mid ah noocyada WIC ee habka lacag bixinta WIC. Isku dhafan ama kala baxsan. Bixinta lacagta ee isku dhafan waxa ay macnaheedu yahay in dhammaan waxyaabaha WIC iyo kuwa aan WIC ahayn in la isku dari karo marka aad lacagta bixinayso. Waxaad bixisaa marka ugu horeyso cuntooyinka WIC adigoo adeegsanaya kaarka WIC. Kadibna isticmaal nooca kale oo ah lacag bixin ah waxyaabaha aan WIC ahayn, sida lacag caddaan ah, snapka kaarka, EBT-ka. Dukaamada waaweyn badankoodu waxay isticmaalaan nidaamka isku dhafka. Kala qaybi lacag bixinta macnaheedu waa waxaa ka jira halkan kala sooc waxyaabaha WIC iyo kuwa kale. Sidaas daraaddeed, waa in aad kala soocdaa WIC iyo kuwa aan WIC ahayn, iyo in aad u sheegto qasnajiga ka hor inta aan la bilaabin in aad isticmaalayso WIC. Qasnajiga waxaa laga yaabaa in uu u baahdo in uu kaarka mariyo, laakiin mar walba waxaad u baahan tahay in aad geliso lambarkaaga sirta ah. Kadib, iska bixi waxyaabaha ee aan ahayn WIC lacag bixinta labaad. Qaar ka mid ah dukaamada yaryarka ah waxa ay leeyihiin nidaamka kala sooca, waxayna kaaga baahan yihiin in aad isticmaasho safka loogu talagalay. Haddii aadan hubin nidaamka dukaanka, waxaad weydiin kartaa qaybta adeegga macaamiisha ama xafiiska WIC. Waxaad fahantay tan, annaguna waxaan halkan u joognaa in aan ku caawino. Adiga oo booqanaya webka healthferman.gov/WIC. Email noogu soo dir WIC@ferman.gov.